bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wulida. iyadoo xisbiga muxaafidka ee kulmiyo ololihiisa uu ku muujinayo taageerada uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliland ayaa waxaa saaka kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiyo ee magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaab ay isugu soo baxeen fagaaraha beerta xurriyadda ee magaaladaasi iyadoo ka hor intii aanay soo gaarin barkulankoodana shaariicada iyo wadooyinka magaalada Ceeri Gaab gaadiid iyo lug ku soo maray xilligaasina taageerayaasha xisbiga kulmiyo halkaasi waxay ku muujinayeen awooddooda taageere ee u hayaan xisbigooda waxayna ku dhawaaqeen erayo ka turjumaya dareenkooda taageere waxaana taageerayaasha xisbiga kulmiye fagaaraha beerta xurriyadda ugu horeynba kala hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag xubna ka tirsan madax dhaqameedka gobolka siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo taageerayaasha ku booriyay inuu codkooda ku hubsadaan kulmiye dadkan halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga kulmiyahi maaha dad la soo raray maalintii dhaweyd ee xisbiga wadani soo bannaan baxay dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray oo tuulooyinka iyo miyiyada iyo degmooyinka kale laga soo raray weeye xildhibaan golaha deegaankii wuxuu yidhi kulmiya waddadu ku faanaa waddadana xirsi baa sameeyay buu yidhi waa nasiib darro taageerayaal ha moodina inaynu la simannahay xisbiyada kale ha moodina arrintuna way iska caddaan doontaa insha allahu tacaala 13 Novembar bay caddaan doontaa waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay waasiga dhaqanka inaanu la shaqayno waxaanu idin wadnaa xusbi guula oo waxii uu qabtay horeyna la garanayo wax dambena qaban doona halka waxaa la yidhi kulmiyo baybay baa laga lahaa darhaan anigu waxaan leeyahay wadariyo baybay innaga lafteena waa laynala xisaabtamaya maanta ayaa qof waliba yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo wiilkiisa u taliyo codkaynu caalamkeena gaarsiiyo oo aynu doorano muusaf iyo xusaaskuba aynu raacayo wadadiinii baa muujiseen waa muuqataan si weyn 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 baa u muuqateen wixiinu waa mabda axmed maxamed maxamuud caalam dalka abaal buu ku leeyahay waxtar buu u qabtay dardaarakii sidee u qaadanaynaa muusuu inagula dardaarmay wadani wuxuu u yaqaanaa wadaniyiin hal jees innaguna waxaanu kaga duwannahay bulshada Soomaaliland sayna ilaa la asqoray inay mid yihiin maaha taariikhdu inaynu dafirro halka shalay waxa ka qudbadeen iyay daraato xirsi xirsi waxa adeer u ah saddexdiinina gabaygu ku soo baxay abaalgadka waa adeeradii ruma ee loogu gabiyey abaaldarrada fiilaanyo halkuu geeyey waa la ogaa waa xusbi aanu ku duwaabeen dhammaan dadka ku nool daraf ilaa daraf martabaha Soomaaliland waa xusbi ay ka dhexduuqdaan rag leeyihiin rag leeyihiin wadada annagaa samaynay dowladda annagaa dhisnay waroorta nin la dhalay wax ma dhalay waxaan kula ballamayaa siyaasadda waynu garanaynaa guusha waynu haynaa halkii naa ka dhaqaaqira cidaa doontaan mooyaane kulmiyaha guulaysto kulmiyaha guulaysto codkeennu waa kulmiye hal dhashay oo hore loo maalay oo caanaheeda la dhadhamiyey oo caanaheedu maxay yihiin oo maqasa korisay oo caruurta korisay iyo midaan waxba midaan xuranba kaasoo dooran bayno taa aynu caanaheeda dhadhaminay mustaqbalkeedii baanu kaa rabnaa ma doonayno inaanu hargeysa uga doonno waxbarasho taasaanu mustaqbalkeedii kaa rabnaa inoo farteenna iyo 13 Novembar doonaya taageerayaashiisu inay u diyaar garoobaan oo kaliya inay cod ka dhiibaan ee wuxuu doonayaa qof kasta oo taageeraha inuu noqdo kambaynar afhayeenka guddida waddada baa lahaa waddada meesha aanu ka dhaqaajinay oo markii xirsi laga eryay inay ka dhaqaaqday yuf leeyahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Sanaag ee xisbiga kulmiye xildhibaan Ibraahim Carraale Ruush iyo weliba sidoo kale bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay mid waxaan leeyahay xirsi shalay halkaa markuu ka hadlayay dadku aad bay uga naxeen waa laga xumaaday waxaa looga xumaaday hal sabab waxa weeye wuxuu ku faanay wixii uu qabtay madaxweynihii soo jireenka ahaa ee axmed siilaanyo waa u guxleeya ninka markaa ku cusub saaxaddana waa wadnaha markiiba soo goobay isxiijiya markaasaa la baasgareeyaa waxaan leeyahay xisbiyada socod baradka ee ugu horreeya xisbiga wadani
ويسكسوا برباري دون تانو وقانقاري دون تان إن شاء الله تعالى وحواها مرارة اللاعين وحواها الدين قراريني هذا ما انت إذن حارتي واركتان ما انت عرقا ودقا أخضي سوقي ودن وبوح سمي هذا عرقتين إن شاء الله تعالى هو كسوة كمان دون تان حزبي كلمية هكو ليسو حزبي كلمية هكو ليسو الله يا حي ما انت داد با شرق مني بدي با شرق بتيبه فوصلا ما دادك هالك كباني يي أما قبلنا دالك كباني يي وعددك دولة يعني ما انت أي الله يسنوه فراسنا ومسر لي كفر لي عبد الرحمن احمد السر ستار تي في مقاله عرقابو.